السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعكسان دلهان تيم بملك استوى النجا دعوة نيسان دعوة ديال وحال سوغاري وقت جاني دي سو جود بنتير نور وحيد لك جودي سي عالم كمان نجا سوغاري وقت دعوة نيسان تي في قرن كتمرية دا سومالي لان وركنا واحد لسعتي نيسان وحمدها اكتوبر madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa kulan la yeeshay wafdi maalgashadayaal ah oo ka socday dalka Imaaraadka Carabta sidoo warbixintan ay noogu hayo wariye Xamse Cali Bulbul madaxweynka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici waxa uu kulan ballan u la yeeshay wafdi ka socda dalka Imaaraadka Carabta kuwaas oo maalgelin ku sameyn doona Soomaaliland dhinaca kalluumeysiga biyaha beeraha iyo khayraadka kale ee Soomaaliland caanka ku tahay waftigaasi waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee madalka magaalada Hargeysa waxaana ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxa wafti uu qorsheey noogu yimid ganacsiga iyo maalgashiga walaalaheen ardayd oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta koor kulanka madaxweynka waftigaasi waxa waftiga warbixin siiyay afar wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland sida wasaaradda beeraha wasaaradda kalluumeysiga wasaaradda biyaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland waxaanay agaasimayaashu guud ee wasaaradahaasi ay warbixin ka siiyeen khayraadka Soomaaliland caanka ku tahay iyagoo u soo bandhigay khayraadkaasi halka ku jiro iyo sida loogu soo bixi karo sidoo kale waxay warbixin ka siiyeen taariikhda ay Soomaaliland leedahay dhinaca siyaasadda dhinaca ganacsiga iyo dhinaca dhaqaalaha markii warbixintaas ay dhamaatay ayaa waxay waftigaasi kulan ay la yeesheen madaxweynka Soomaaliland kulankaas oo ka dhacay gurigiisa magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland wasiirka wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda Soomaaliland wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland oo kulankaasi madaxweynka Soomaaliland ku warinayay ayaa waxay sheegay inay soo dhaweeyeen waftigaasi ka socda dalka Imaaraadka Carabta Soomaaliland sida kalluumeysiga beeraha biyaha يا حنان ضحولها سومالاند أنت في بلدكم الثاني وأقول لن أقول لكم أيها الإخوة بل أقول لكم يا أيها الأشقاء وحد تفاصيلها يصيد عد وحد نسان يصيد وحلو لو لو ما القشان كرنا وأن كواد حرير دونا إن شاء الله والذي في سود وي ودن فو ودن كني وأن سود وينا يا ما القشتان بلكن نعكتان قلنا وادل قيدين وهذانا وبرواقع وحولها هي قيبة كلامك هذا نوان سود ويننا ديار باردين هاي قدوميها وفتيغا سي كسعودي دالك إمارات كعرب تيمال قلين تكو سمين دونا سومالان أي صدو حوشاق إن كوخان إن نبت قيلي ذا كتير تا سومالان أو كو تالبو دال جيسك أفريكا وحوشاق المال قلين حوغن أو دين أخيرات كاي كو سمين دونا سومالان وحانو يدي نتمنى أن يتم الأمن والأمان على بلدكم الشقيق احنا كشركة امارات المستقبل من اكبر الشركات في العالم او رقم واحد في العالم بالنسبة للمواشي الحية مدعوكين كصوماليات عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلي عياسنا وحاوشاقين حكومة دو كتر سنية هاي اي سود وين يسمالي قلين كستا او شيشاية اي مد قداد ادي البلدي سود وين وفتقن اما شركة دان شكران قناعسي كيب دي اماراتك waxaan ku soo dhaweynaa dalka iyo dadkaba aad baan ugu baahanahay maalgelintiina leenahay inay maalgashadaan waxaan noo farxadaa midda kale inay dalka yimaadaan oo duruuftiisa iyo nabadgelyadiisa iyo fursadaha yaala inay arkaan aad noogu farxada waan ku soo dhaweynaa aad baan ku soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa 50 kiiloomitir ee ugu horeeyay ee ay xukuumaddu ugu talagashay wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balli Gobole ku wareejiyay gudida gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi sidoo warkani noogu hayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan wafdigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xirsi Cali Haaji Xasan oo sodal shaqo ku tagay jidka isku xidha gobolka Marooda Jeex iyo Hawd ayaa waxaa ku weerinayay wasiirka cadaaladda wasiirka xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada xildhibaano maareeyaha wadooyinka bare saabka gobolka Hawd gudida gacanta ku haysa wadadaasi siyaasiyiin iyo madax kale ugu horreyn waxaa hadaladaasi ka hadlay gudida gacanta ku haysa wadadaasi waxaanay warbixin ka siiyeen waftigaasi booqashada ku tagay
إنتا سيكادي وحا يغنال كا سيكاه اللي براسابكا غوبال كهود حلبان كيشاند كواسو دمانتو سي اسكوميدا اوغا ورهماي باهيدا لو قبي ودادا سي إنلا بلابو حلبان أحمد محمد ديريا نعنا أهنا قدوميا قددا قعانتا كوايسا ودادا سي أيا شيغي مرحلة دي كردونا اي ودادا سي سو مرتاي إن ودادا الوا ودادي مدحوينوه إنو داقح ديغي ويهايد مركا ميشو داقح ديغيبا ودوين كوالا سمينيا وكوني درقالي إشاء الله بسم الله الكريم تانا سا تعيرقاو أيا لمن نغضنا تايو ونوفري دونا دوان بنوفري دونا إما كاسيانو يشيغني شان كيلمتر بانو أيان ودنا وكوا نو سميسان ودوين كلاما قبضان markaayn wadadaas ilaa bilig wadadaas soo socon doonta waxaan ugu tala galay hadii alle yiraahdo kilka shanaad iyo labada Ethiopia iyo Somaliland wadooyin isku xirinaysa inay tahay maareeyaha wadooyinka ee Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay in wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ay ka go'an tahay sidii dalka wadooyinka kala duwan ee ka dhisan loo horumarin lahaa isla markaana ay ka mid tahay ballanqaadyada madaxweynaha Somaliland gudoomiye ku xigeenka labada golaha wakiilada ee Somaliland mudane Cali Yusuf oo madashaas ka hadlay ayaa ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibadiisa in kaalin muuqata ay ka qaataan wadadaasi wasiirka hoggaanka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Marwo Shugri Xariir Ismaaciil ayaa daboolka ka qaaday in xukuumadda maanta jirta ee hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay tahay xukuumadii horumarinta iyo wax wada qabsiga bulshadana looga baahan yahay bay tiri inay la shaqeeyaan guud ahaanba dadka horumarka ku hawlan wasiirka wasaaradda dalada ee Soomaaliland mudane Xuseen Axmed Caydid ayaa isaguna ku amaanay horumarinta wadooyinka kala duwan ee Soomaaliland runtii waa calaadeey bay ku timid waxana lagu go'aan qaatay derindhiskeeda ayaa runtii loo raacay oo kolba intii la sameeya hadii inta aad ee inta kala wuxuu si doonaysan si socoto ay xagga dambe ka soo xumaato de waxa uu maad korsan weeyay waa inuu ku sinta wadadu inta xagga hore deeraad intaad wari gaarin aad si wado waa in deed halkaad ka soo bilowday aad beegsatay inay bad qabto aan fayowday wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland mudane Xirsi Cali Haaji Xasan oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in wada kasta oo la bilaabaya ay ka qayb qaadan doonaan isla markaana ku wareejiyay 50 kilometir ee ugu horeeyay ee xukuumadu ay bixiso waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay talaabada halka la qaaday iyo wadada halka laga bilaabay sida aan u dhaqaaqday runtii sida jideedda leh dadaalka badan loo dhaqaajiyay annana sida hore aanu balan qaadnay wada kasta oo la bilaabo waa isbarbartaageyna waxaan ku tar karnaa waa ku taraynaa insha Allah ta'ala waxaan ugu istaan hore u sheegnay u kala badinayna oo ugu kala burinayna sida wadooyinku u kala muhiimsan yihiin istaraatiijiyada dalka ugu kala muhiimsan yihiin iyo sida dadku u kala dadaalaan haddii tahay wadadu مثلا wadada istaraatiijiyad ama dhaqaale ama nabadgelyo leh wax leedahay priority ay dawladdu priority ga siinayso haday tahay wadadu wada dadkii dadaalay oo bulshadu dadaashay wax qabsatay iyadoo bulshada la dhiirigelinayo dawladdu gacan muglab ay ka qaadanaysa waa siyaasadda madaxweynaha waata uu dalka ku hagaayo waataanana uu nagu soo diray runtii ilaahay subxana taala khayra siiyo siyaasadda madaxweynaha idin wadooyinka qaabkan oo kale loo sameeyo loo qorsheeyo madaxweynaha dhagax dhigay wadadan sanadkii hore aakhirkiisii dhagax dhigay waxa dad badan imoodayay inay tahay riyo iyo geedka kac inay tahay laakiin sawatan waa dhab hadii la bilaabay oo ay bulshadu bilowday oo dadka qaar baa laga yaabaa inay moodayaan inuu maanta nimiye wadada bilowgeedii alignmentkeedii baalka la yahay xagaafisteedii timing-ka labada hareeraha laga raaciyay ay road authority-ga raaciyeen ilaa beginning-kii ilaa hadda fara lagama qaadin iminkana deeqdii ugu horeysay baanu bixinaynaa insha Allah ta'ala 10 kilometer marka sameeysaan 5 kilometer baan ku dareynaa 10 kilometer marka sameeysaan 5 baan ku dareynaa 100kii kun ee horeeyay jeegeed baan markay idin dibayaa gudoomiye waa 100kii kun ee ugu horeeyay waxa weeye 5 kilometer insha Allah ta'ala waa wadeynaa laakiin sidii dadaalkiina loo baahan yahay inaa wax qabsataan baa loo baahan yahay insha Allah ta'ala 100kii kun ee horeeyay waa ka wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo weheliya ogaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ayaa ka qayb galay kulan aqooneed ay soo qaban qaabiyeen ardayda wax ka barata dugsiga Miami College kaasi oo looga hadlay dhibaatada uu taariikhdu leeyahay sida uu warkani noogu hayo wariye Qadar Quule bandhiga qowladkan ay soo qaban qaabiyeen ardayda dugsiga Miami ayaa waxa ka dhacday magaalada Hargeysa
waxaana ka soo qayb galay wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud maareeyay ku xigeenka telefishin qaranka fanaanada caanka ee Nimco Maxamed Cabdi Nimca Degan maamulka ardayda iyo waliba macallimiinta dugsigaasi wax ka dhiga ugu horeen waxa halkaas ka hadlay maamulka kala duwan ee dugsiga Miami waxaana ka sheekeyeen marxaladii kala duwana ee uu soo maray dugsigaasi maamulaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi presentation kan ama bandhiga qoreedkan ee ardayda Miami sameeyay aad iyo aad baad u mahadsantiin wasaaradda waxbarashada imi ku hayay invitation keedu sameeyaysa official letter naanu gudbinay labada presidentiga jaamacadaasi qaabilsan sidii Soomaaliland ku imaanayeen sidoo kale waxa isagu halkaas ka hadlay wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkaas ka xusay dadaalkii ay ardaydani u soo galeen waxbarashada waxaan ku dhiirigeliyay inay halkaas ka sii wadaan wasiirku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa wiiri mar walba xukuumadan waxa ka go'aanay dhalinyaradeeda dhex joogto hadaan wax kale tarayn xafladaha iyo meelaha iyo munaasabadaha la isugu yimaado aanu id kala qayb galo runtii waad baan u faraxsanahay deesada xafladda loo soo abaabulay iyo mowduuca aad qaadateenba ee ku saabsan taariikhda taariikhdu waxaan ognahay inuu yahay aafo dalkan ku habsatay oo u baahan inagoo isku binnagoo midaysan inaan wax ka qabanno ee dhinaca kale markaan eego xukuumadda waxaas leh waa xukuumadda ugu horeysa ee dhalinyaro fara badan xukuumadda ay ka mid yihiin sida agaasimo mukhtaarba oo halkan caawa ila fadhiyey dhalinyartaasi waa xoog soo kordhay xooggaasi haddaanu helin wuxuu qabto yacni tahriib baa imanaya laakiin waxaad ogaataan kuwuu idin ka tegay maanta in badan oo ka mid ah inay naga hooseeyaan waxaan idinku waaninayaa inaad dalkiina aamintaan waxna barataan aqoontuna ma dhammaato intaasi kadibisna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo maareeyay ku-xigeenka telefishin qaranka Soomaaliland waxaana iska dabamareen faa'iidada ay aqoontu leedahay waxaanay ardayda ku dhiiriyeen in aanay aqoontu dhammaan ee dadaalkooda halkaasi ay ka sii wadaan gebagabadii waxa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin badan oo isugu jira macallimiin iyadoo ardayduna halkaasi ay ku soo bandhigeen aqoonta ay ka barteen dugsigaasi xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka hadlay warar been abuur ah oo hore looga baahiyey kaasi oo uu ku sheegay mid aan sal iyo raatoon lahayn sida uu warkani mar kale inoogu hayo wariye khadar quule xildhibaan cabdiqaadir oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay warar been abuur ah oo lagu baahiyey isaga waxaan u sheegay inay wararkaasi ay yihiin kuwa sal iyo raatoon aan lahayn xildhibaan cabdiqaadir jaamac oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi oranayay xildhibaan cabdiqaadir sir culus xildhibaan ka tirsan Soomaaliland oo sheegay in wasiirada Sinaaya ay diyaariyeen qaraxii Jabuuti kuwa Al-Shabaab ku jira iyo magacyadooda wareysi waxa wareysi bixiyay xildhibaan ka tirsan Soomaaliland oo hoggaaminaya Axmed Sinaaya wuxuuna daboolka ka qaaday arrimo badan oo xasaasi ah xildhibaan Xaamid cabdiqaadir jifriil xitaa magacu wuu khaldan yahay sawirkayga waad u jeedaan waa kaasoo meeshu yaalla nin kala hadlaya oo waxaan oo dhan ka hadlaya haddana anigii baa dul saaran runtii waa nasiib darro weyn oo aan la aqbali karin lana qaadan karin saxaafadana ku dhaah sharaf dhac iyo ceeb waayo qof aan hadlin xitaa meel la ka hadlin inta sawirkiisii la qaado nin kala hadlo wuxuu doono iskaga hadlo waa wax la yaab leh runtii qarankanina dacaayad raqiis oo marba luuq iyo meelo loo galgalo waxba u noqon maayo hanqaraaracna luuq uma dhutiyo runtii way ka kabaasi weyntahay wayna ka ballaarantahay xukuumaddan wax waxaas wuxuu noqonaya laakiin waxaan ugu soo celinayaa waxaan aan uga hadlayaa shacabka inta badan markay sidaa u arkaan xaqiiq bay u qaadanayaan laakiin markay codka dhageystaan qof walba wuu ku qancayaa laakiin waxaa nasiib darra ah nin aan badheedi karayn oon waxba samayn karayn oo qof ku soo daba gabanaya raganimadu waxay ku jirtaa markuu ninku badheero oo yiraahdo waxa iyo waxaas iyo waxa uu si toos ah u badheero laakiin markuu dadku soo daba gabado nacasnimaha baan u arkaa runtii waana waxaan la aqbali karin waa arrimahana waan u gudbiyey meelihii ay khuseysay ilaa janaka la leeyahay ilaa janaka waxaan lagu tilmaamayaa waxaan u arkaa anigu wasiirro shaqadoodii iyo howlkar ah oo shaqadoodii ku filan oo gutay shaqadoodii oo mar walba xafiisyadoodii diyaar ku ah dhinaca kale xildhibaan cabdiqaadir waxa uu ka hadlay khilaafka xisbiga kulmiye waxaan u sheegay inuu yahay mid siyaasadeed oo ku dhammaan doona guul iyo gobolnimo
كل أكفار كلا دواني وحوال والله إسكو خلافة يا خلاف كان نواد وقتها هذا قرص إذا قعدت كويسة وأنا وح إسكو صور دمانة يا إن شاء الله قرر دم تبع أردت أن دقت شامع عدد قول إسكار هان كل يد عافي ما أدك جود أي علم بارس أي كسمين هير كنا فقد عرور تأيد أدود كير تعيشن تصنو أي كسمين حافظ فلوشة كسو برني جاي هول كشامع داسي سيدو وركني نوجو هيوري على عنا دمين ardayda wax ka barata jaamacadda Gulis gaar ahaan qaybta caafimaadka ayaa waxa ay hoolka jaamacadaasi ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigay cilmi baaris ay muddo wadeen taasi oo ay ku daraasadeen heerka nafaqada carruurta ku dhaqan xaafada loo yaqaan Faluuja ee magaalada Hargeysa cilmi baaristaasi iyo daraasadkii uga soo baxay oo halkaas ay ku soo bandhigeen ayaa waxa ay tilmaameen in ay baahi weyn u qabaan caruurta xafadahaasi in nafaqadooda door weyn laga qaato sidii loogu hawlgali lahaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadaasi ayaa iyaguna geestooda waxa ay ku dardaareen ardayda inay ku dabaqaan macluumaadkii ay ka heleen daraasadaasi aqoontooda waxbarasho ee la xidhiidha dhinaca caafimaadka iyo geesta kalena soo jeediyay in laga warhayo isla markaasina dadaal loo galo sidii nafaqada caruurtaasi sare loogu qaadi lahaa maxad ka faafinta diinta islaamka ayaa kulan wacyigelin ah u qabtay wax garadka aqoonyahanka iyo dadweynaha degan xaafada Daami ee magaalada Hargeysa maxad ka faafinta islaamka ay fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa kulan wacyigelin diimada waxa ay u qabteen dadweynaha kala duwan ee wax garadka aqoonyahanka iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan xaafada Daami ee magaalada Hargeysa kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa wacyiga dhinaca diinta ee bulshada isla markaasina macadkaasi soo qaban qaabiyay waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha macadkaasi faafinta islaamka Sheikh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankan oo uu tilmaamay in ay tahay mid ku qotonta sidii dadka looga wacyigelin lahaa waxyaabaha ka dhanka ah dhaqanka wanaagsan ee diinta islaamku ay la fariiso baabuurkaad aragtay buug baa la soo raaday buuggaasa uu qofku ka eeganaya waxa kalo inagana kitaab baa la soo raaday kitaabkaasaad ku dhaqmaysaa ayaa leh wa innahu ladikru laka waliqumika wasawfa tusaalu wuxuu idin yahay sharaf baa nabiga lagu yidhi adiga qofkaaga waa la idin weydiin doonaa nin walba halkaa waxa ka saaran raqiib iyo catiid oo wax allah dhihi wax afkiisa ka soo baxa shar iyo khayr ba quraya waxa aanu idinka wacdina inaan naftiinna badda kutisha waxaanu idinka wacdinayna inaan isqarqisa warrinkan isqarqiyay ma lacag baa la siiyey wahadii lacag la siiyey xaquuqu carfanaya illi qiimay bihi wax allah dhihi wuxuu isu dilaya garan mayo dadku laba wad u raacaya u wadaahiya aan bidi rabbigu weecanayna u wadaagtamin miisaanka inaan waafi noqon waqf ka xisaabta iyo inaan walloohida ku dhici weyntiga naarta wafaqada sheera mursadu waa walwaliyaa waaba iska xadiis oo kale dawaynaas geesta kale Sheikh Xasan Qoraney oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta macadkaasi faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadarooyin diiniya halkaas ka soo jeediyay Maxamed Xasan Cali Waji wariyaha Rugcadaaga oo isagu ku hadlay magaca ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa isna geestiisa waxa uu ka yiri waxaan leeyahay annagana waa noo tirsan tihiin islaannimadana waa mid laga dhaxaysa inaad xusuusataan xaafadaana way wanaagsan tahay oo dadka degaya ay yihiin dad iyana walaalihiina oo muslimah waa u yeednaa marka hore waxaan moodiyay markaan soo galay inay tahay dad qoys ku wada dhaban laakiin marka la yihi waa xaafadii barakaysanay dadka fadhiya ayaa la inna beri weydiiyey adaa waxay isbado min baa beri weydiiyey ori xaggaa degan jir marka sare xaafadda barakaysan ee dulmanuhu degan yahay dacwadiisa mustajaabtay ku taala martaba Hargeysa Daami Daami Koy hadii lagu waxa la yihi hadii lagu sheego waa la isa sheegaa hadii lagu sheegana waa la isa sheegaa walaalay waxbay noobay geysana way yara faane inana inu faana wanaagsan waxay nu nahay baarka sare daawadayaal wararka kale ee naga soo gaaraya guud ahaanba gobollada dalkana waxaa ka mid ah
iyadoo maanta ay ku beegantahay 5 Juun oo ah maalinta loo asteeyay in la xuso maalinta dareenta iyo deegaanka adduunka ayaa munaasabada arintaas lagu xusay waxay ka dhacday hoolka shirarka dawladda hoose ee magaalada Caynaba kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa waxa ay dhir gaaraysa 600 oo geed ay si rasmi ah ugu wareejisay dawladda hoose ee magaalada Caynaba kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibrahim Jaamac Maxamed maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yusuf taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar iyo sidwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saraar Maxamed Jaamac Ciis ayaa munaasabadaasi ka soo jeediyay hadal kala duwan kuwaas oo ku taxaluqay muhiimadda ay dhirtu leedahay iyo sida loogu baahan yahay la wada ilaashado isla markaasina laga digtoonaado xaalufinta deegaanka waa maanta waxaa loo asteeyay caalam ku asteeyay maalinta dhiraynta adduunka ee deegaanka maanta waxaynu kala qayb qaadanayna caalamka dhammaantii oo laga xusayo 5 Juun oo loo asteeyay maalinta deegaanka halka iminka dhirta laan ku keenay waxa weeyaan wasaaraddu ay kasoo qaaday waa Hargeysa intaa waxaa ku soo baxay kharash iyo jilo fara badan iyo beer iyo beeris waxaan ku codsanaynaa maamulka degmada ee aan ku wareejinayno dhirtan inay dadkii kala dadbaadaan iyo mujtamaca inaanay dhirtan noqon dhir markay laga qaado halkan ay dayacanto dhirtu waxay leedahay manaafacaad badan har bay leedahay midhay leedahay hoy bay noqotaa waxay celisaa dabeylaha roobka cariguurka waxa la yaaho haddii meesha dhirtu ka guurto waxay noqonaysaa nabaad guur bay marka geedka qofka la siiyo eegaaka waa inuu ilaaliyaa waxaan baa ku dirayaa dadweynaha ama wax magaratada dadka ka shidaya ee dhirta xaalufinaya gobolka Saraar ciddii aanu ku qabanno ee aanu la kulanno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono 700 geed baa saaka loo keenay gobolka Saraar 700 geed oo gubtay oo la gubay loo aanu gubnay baa bedelkoodii laynoo keenay waxaa la doonayaa 700 geed in la beero waan geed qurin naga beddel garoobin oo naga lumin jaamac booda cadde tv-ga qaranka Soomaaliland Caynaba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa ku dhan warwixii dalka gudihiisa iyo caalamkaba naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen tv-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland warkana waxay idinla socodsiinaysaa anigoo xamdi xaaji October aniga iyo asxaabtii kale ee la qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh